xaalad ay adag tahay in la dafiro cakirnaanta taagan ayay gashay xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya waa tubta doorashooyinka oo dhammaan dhinacyada lugta kule ay aad isugu kala aragti duwan yihiin waxa xirmay dariiq kasta oo wada hadal iyo horu socda wax kastana waxay u istaageen markii Puntland iyo Jubbaland diideen in hanaanka doorashada hore loogu socdo 17 bishan heshiis wasiirro ka socda Puntland iyo Jubbaland ay qayb ka ahaayeen ayaa lagu gaaray magaalada Baydhabo sida ay dhammaan dhinacyadu isla qirsan yihiin xataa Puntland iyo Jubbaland ku daro saxiixa oo qorshaysnaa in Muqdisho uu ka dhaco ayay madaxda Puntland iyo Jubbaland ay cududaar la'aan uga baaqsadeen ka qaybgalka kulankaas waxa ay dhowrayaan farcelinta ka dhalin doonta mudaharaadka musharaxiinta qaarkood ku baaqeen inuu ka dhaco magaalada Muqdisho 19 bishaas sugitaanka labada maamul ee mudaharaadka ayaa u shaqeeyay kadib mudaharaadkii ayay noqotay xujo cusub oo timid waa barbilowga khilaafka taagan waqtigan oo aan loogeen labada maamul waxa ku dabray arrinta ku saabsan banaanbaxa ay qabeen midowga musharaxiinta Soomaaliya wicitaano iyo safarro ay ku tageen wafdiyo ka socda beesha caalamku Garowe iyo Kismaayo waxay u muuqdaan natiijo la'aan kadib shuruudo ay adag tahay fulintoodu oo ay soo bandhigeen Deni iyo Axmed Madoobe madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ismariwaaga taagan ayaynu daras ka bixinaynaa halka uu jihaysan doono iyo xalalka suurtagalka ah ee lagu dhamayn karo khilaafka doorashada lagu aadi karo tan koobaadi Puntland iyo Jubbaland oo soo gudbiya tabasho u gaar ah labada maamul oo ka baxsan khilaafka shakhsiyadeed ee kala dhaxeeya farmaajo si ergada caalamku ugu kala dabqaado waayitaanka tabasho gaar ah ayaa u muuqan doonta inaan Jubbaland iyo Puntland si gaar aysan ugu afduumnaan doonin arrimaha doorashada waxaana door hogaamineed qaadan doonta xukuumadda federaalka oo kaashanaysa baarlamaanka waxa ka dhalan kara in la soo saaro habraac ka fudud kan hadda ay ka gadoodsan yihiin Puntland iyo Jubbaland marka labaadi waa u noqoshada saxiixa 136 oday taasoo ka dhigan in laga maarmo ergada iyo goobaha doorasho waxaana awoodda magacaabisa toos loo siinayaa oday dhaqameedyada waxaa maamuli doona xafiiska Unsom iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka waxaana meesha ka bixi karta doorka dawlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta ku lamaan tan saddexaadi in dawladda hadda jirta la siiyo fursad ay kula heshiisa maamulada hor taagan doorashada muddadan ayaana ka dhigan ilaa 6 bilood oo wada hadal iyo dib u heshiisiin ah kadibna la bilaabo hannaan doorasho oo wadar oggol ah habkan ayaa ah kan hadda miiska saaran sida aanu macluumaad kala duwan ku helnay qodobka afraadi waa qabashada doorasho madaxweyne oo kali ah ayadoo baarlamaanka loo kordhinayo muddo sanad ah si dawladda timaada u soo doorata baarlamaan cusub qorshaha waxaa diidmo badan ka keeni doona midowga musharaxiinta u arka doorasho waqtigii hore isla markaana doorasho natiijadeeda la sii ogyahay noqon karto qodobka shanaadi waa go'aanka qaraar ama waxa ay dadku ugu yeeraan caqliyad ay adag tahay liqisteedu muddo kororsi loo sameeyo dawladda hadda jirta 2 sannadood kadibna doorasho dadweyne toos loo aado sanadku 2024 waana qorshe ugu dambeeya oo la filan karo intaas oo xala waxaa la quuldaraynayaa in laga baaqsado ka hor jimcada soo socota markaas oo loo qabtay maamulada Puntland iyo Jubbaland inay Muqdisho soo xaadiraan si ay u saxiixaan hanaanka dhaqangelinta heshiiska 17 Sebtembar wakiilada caalamiga waxa ay wali diyaarado iyo telefoonno u dirayaan sidii loo qancin lahaa labada maamul loogana gudbi lahaa marxaladda siyaasadeed ee waqtigan taagan waxaanu warbixin kale ku eegi doonaa istuska iyo hamaanka hoggaanka siyaasadeed ee ay dhinacyo kala duwan istuseen gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland fursadaha ay arkeen waxa ka dhex guuxaya iyo ugu dambeynta halka ay ku biyo shuban karto